kulanti wacan wanaagsan daawadayaal meel walba aad ku sugan tihiin ku soo dhawaada barnaamijkeenii dhabka hadal qaybtan hadduu rabbi idmo waxaynu ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey dagaalka ka socda dalka Itoobiya gaar ahaan ismaamulka Tigreega oo dhaca waqooyiga dalka Itoobiya iyo sidoo kale ra'iisul wasaare Abiy Ahmed oo mar kale hadlay isagoo mataqaanaya arrimo badan soo bandhigay waxay la joogaa ilka case oo arintaasi inoo falanqeyn doona ilka case soo dhow in ama uu ku shaacinayo ama uu ku cadeynayo dawladdu inay si wadaayso talaabooyinka dhakaha Tigreeg ama TPLF. Inta aanan hadalka iyo qoraalada ra'iisul wasaaraha u gudbin waxaan dadaasha la wadaagaynaa ugu horeyn halka wax maraya. Horta maanta dabcan sidaan horeba u sheegnay waa maalintii afraad ee dagaalka uu madaxa la galay. Dagaalkuna waa mid qaraar. Wararkii ugu dambeeyay waxay sheegayaan maanta inuu ka duwanaa dagaalku saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay oo maanta weliba hub culculus leh soo adeegsada diyaaradaha dowladda ciidamada dowladda isticmaalayeen kuwaas oo garaacay xarumaha ciidamada iyo meelaha hoobka ay ugu keysan yihiin waxa weeye maamulka Tigreega. Wax la sheegay ama wararkii ugu dambeeyay sida warbaahinta dowladda federaalka iyo midda amxaarada ay waxa weeye sheegeen ama ay cadeeyeen ama ay qeexeen ilaa saddex deegaan oo ah deegaanadii markii hore lagu muransanaa ee gacanta ay ku hayeen ciidanka maamulka Tigreega ayaa laga qabsaday bay leeyihiin. Deegaanadaas oo kale ah Humeera, Wolkaita iyo weliba deegaanka la dhaho Tegede, saddexdan deegaan oo markii hore ciidamada maamulka Tigreega ay gacanta ku hayeen ayaa hadda ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa amxaarada ay gacanta ku dhigeen sida ay baahinayaan weeye warbaahinta afka dowladda federaalka hasha iyo tan amxaarada, inkastoo weli ila madax banaan aysan xaqiijin karin. Dagaalkuna maanta wuu ka xoog badnaa wuuna ka cuslaa wuuna ka saameyn badnaa saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay dagaaladii dhacayay maadaama hub culus laysu adeegsanayay. Marka meelo fara badan ayuu ka socdaa dagaalka oo waxa weeye dhowr jiho oo kala duwan ayaa waxa weeye dagaalku kaga socdaa maamulka Tigreega, inkastoo laftirkoodu difaacoodu uu adag yahay oo ay waxa weeye dagaal culus iyo difaac adag ay ku jiraan oo waxa weeye ay aada ugu dadaalayaan sidii ay isaga difaaci lahaayeen ee ay maaragtay u fashin lahaayeen weeraradan iyo maaragtay waxa weeye halganka ama maaragtay waxa weeye gulufka ku socda. Dhinaca kaleete, ra'iisul wasaare Abiy Ahmed ayaa muddo maaragtay saacado kooban u dhaxaysay laba jeer waxa uu soo saaray qoraallo maaragtay uu kaga hadlayay xaaladda hadda uu wax marayo. Si guud dowladda dalkaadu waxay sheegaysaa guulo inay ka gaadhay dagaalka socda oo waxa weeye u dhaxeeya iyada ciidamadeeda iyo kuwan maarta Tigreega. Ra'iisul wasaaruhu qoraalka hore ee uu soo dhigay waxa uu ku sheegay in dambiilayaasha aysan ku gaban karin wada hadal iyo maaragtay in heshiis la galo, dowladduna ay diyaar u tahay in ay ka tallaabo qaado oo ay sii wado fulinta sharciga iyo sidii maaragtay sharciga loo hirgelin lahaa. Dad uu ku tilmaamay qaswadayaal iyagu maaragtay dhibaato ee wada. Sidoo kale qoraal kale oo hadda uu soo dhigay waxa uu sheegay Itoobiya sida keliya ay ku gaari karto guul iyo maaragtay dimuqraadiyad inay tahay ilaalinta sharciga, isla markaana waxa uu intaasi ku daray in dowladdu ay ku dadaalayso sidii loola xisaabtami lahaa dadka waxa weeye iyagu dembiilayaashaha dhibaatada wada ee sharciga u hoggaansami lahaa. Qoraalka hore sidoo kaleete waxa uu ku sheegay in dowladdu ay waxa weeye tallaabo ka qaadayso oo ay la xisaabtamayso isla xisaabta la'aantii muddo soo jirtay, taas oo waxa weeye lagu leeyahay in lagula xisaabtamo kuwa dembiilayaashaha ee iyagu waxa weeye weli ku sii socda ama maaragtay ku sii adkaysanaya in maaragtay falalkooda ay sii wadaan. Waxa uu sidoo kale sheegay in dowladdu ay mar walba ka go'an tahay ilaalinta sharciga iyo in maaragtay xuquuqda shacabka la ilaaliyo. Inta maaragtay tallaabooyinka ay dowladdu qaadayso oo waxa weeye kooxaan TPLF waxa weeye halganka lagula jiro
إن مرول بحوي الشعب كا إيو حوي دة كريت كا لا إلى علم دون إنس دبعت سو جارن إسلام كان وحي دبعت هي وحي دجالها هي وحي مارتي جلوف على ذاتها وكو كان دون حوي قليها مارتي تكريج حوي كسوه جدا مركا حرضو ويسع سلان الساعة مرة مرة كستم بيسا رئيس الوزراء هو حاول نقض ناقل فري فد ولا كيف فرينا في النقلاب اللي يجي مرة مرة كذا بيسا سجنا ورباهنتا مرة ورباهنتا توس كها الدولدة أيو صافر السنة يا أو مرتي وخور بحنا يا ذلك هلك ومرة يا الدولدة قرشياش هذا مرنا وحاول يبرها بشر في فيسبوك يا تويتر كا أيو قرأ لك الدون صار يا سوى مركز كحل يا حالة ذلك ومرة كنا أتكي سنة إن دولدة أي سي وضيسو تلابوينكا أي مارتي وغا في العلنس أما تلابوينكا أي كدونيسو إن ماشا لغا سارو مامولك وحاوي تي بيرف وانوكنا هاي وحاوي هداهي تسيطة داوداشا نوتا بني بارماه قالان قولها فدريشنكا وحا أي كل واقين وأي أنسحيان أما أي ميل مريان إن وحاوي دولدك ملقارها لوردسو مركز دولد أد بيسقط ديسا ويسقط تحلوجين ديسا سيدي أيوه اللي هاد فرصة ده عص يمارتي حوي قرشيالكو أدن إن مملكو بين الجارها لوردسو كاسو دولد فرق خاص ما نيا سيمارتي كلا دمبينتي يشرعجي يوم مملكي إن مش أوجب حن شعب كنا أيوه لان الجديد دولد نبو أيوه بحنا عين ومركي هدي بقى نقطة إن تي بي إف سيفود مش الله جسره إن ديانك وصن قلاسو يدبعته إنسان كدعين وحوي ثمر كانا دولد مش أي جيسو مامل أيضا أي سميسي أو كمل جارها أو قعدت كوكب تاني هذا الدورة شذي الجاريو مامل كان أو هاس إمام دهنا أما الرضا يوحي أوده هنا وكقعدن دهنا دولد فضل على كا مركا ولي حالته وعروسته هاي ضيعوا كنا معلمي هرم أنت وأكدونا أذن وعصلا خسارها وبدينها لكن لا هدا مجرتو إلى ما ذهبنا حق جنكر الوضع اللي نعنا midna ma sheeganayo wax maartay dhibaato isaga soo gaadhay balse labadooda waxay ku adkaysanayaan in maartay ay guulo ay gaareen oo waxa way kuwa ka soo horjeeda ay iska difaaceen ama maartay ay weerareen oo deganna ay ka qabsadeen dhanka tigreen iyaguna mar walba waxay ku adkaysanayaan in ay iska difaaciyaan wax kasta ama guluf kasta ama weerar kasta ama dagaal kasta oo uga yimaada dhanka maartay dawladda federaalka dawladduna waxa mudda inay ka go'an tahay inay sii wado إلى حد دقالكن تن إيه أنت مارتي بيرف ماشاء الله قصارى أي سنجيل دونين وعبسيها الواقبة تي بيرف إنه مركل سوحي وقستان مركل حالدو وعدكت هاي داوداش أنا كل والبا هلك وحمر أيو ونسع سين دونا لسع سين دونا سيدا ومارتي وحجرو أيو وحيابها كل بسوع عصبان هذا دقالكو مدام وصعدو كل با وحيابها أي سوع عصبانان أي صواب حيب مجران والباهنو مدح بنان او دي قوبت تيكرا او هيلكرا حقور رسمي اها او كو اذن ديالكا انت بدون حيابها اللي هيليو هادي مدح بنان اذان حقوه وحي نقوني اكوا كوبن لكن لباد ان اعمالك افريسو قولها اي كلا شايقان ايان ايو والباهنو دا اي داد كامار تلو داد ايان دي اللقو مكرا سونان كرا دي ومادام ايهين لباد نعو دقالان ويا او مدل بو قول شايقان ايو خساريها مركز سوق غارنا ومارتي قرنها يو وحو يهي دقال نوال بوحو كود دالي سيدي وحاوي قول او شاقان لها وحي خساريها مركز سوق غارنا وقرن لها سي اوسن دين عكالي كسوه جدا يسايان اوسن او غانين وحي لباتها كان كالي سوق غاردي مركز لبادر دين عباد بمارتي وحي فالتميان او دقال نوال با ايا او دحي هدين نغطة براها بروشدة دين نغطة وارباهين تهدين نغطة دي دقال كان توسكها دولدو وحي قاد واستعمالتا ديارة دها دقالك ودخينا يا قوابها إذا مدى تكريق أكو سوغينيهين كوان تكريق اللفت القواد وحي قاد سوغ ديان إن أي ديارة دها سي أهلان مارين إن حوي قرشيال أي ساقد دفاعان او اي اما اي كسو ريد كران اما اي او ممنوع كران ان قواباهز اي سو قاران مركا قاد بي ايوغن اوفا جغن يهين او ميلو البحوي عيدم فربادان ايالا ديغي قانتالاد وحي ديار سادين ليدك ديارة ده سي ديارة دي ويارك سو قاد اي مارتي وغفر عليان اما اي ساقد دفاعان هدي اي نقطة اي اوودان اما اي اوودو هلان اي سو ريدان اي او سو ريدان dowladuna waxay mar walba isku dayaysaa inay hesho duldureelo ay maaratay diyaaradaha ugu adeegsan karto oo ay ku weerari karto ama ay ka weerari karto tikreega si maaratay muddo gaaban oo waxa way aan sii dheereen meesha looga saaro nimankan maaratay tikreega marka ra'iisul wasaaruhu aad ugu dadaalaya
إن الشعب كلفت كيسة وولا بقى بوجيه ما دام دجالك جذهان بدلك وسامين وكل شيء أو حوي ضدك أي آد مارتي وجوه العسين هن دجالك السعودة هي نتيجة سوء حين قندون طي هلك مارتي وكبير شبان دهنا هذا أنا بحب ده مرول وحيابها يقول الله وصار صار ينهين شرعية أما قرشيال وكحل على سنة يو تكرهها إن ماشى الله جسارة إذا مر كان وحوي علايسكي يأودي أي كل هايين لابا بيا أما الله ترتيره ماشان الله قد يسوا مامل كمرجارها والدولة تبع سن دولتنا أي جروذان أتهاي دولتنا كشط القاتة تاني أنت مارت دورشة اللي جاريو بشي مي الله بده يكون يو كوي الله بتنكو حلي هذا قد دورشون كأي مارت يسكر عين إن دورشة أي دعاه الله بده لنا عمرك مد بمد كلاتة وحكوا إذن يا إن ودبع توضا وحوي دجال وقص وقاعدة هذانا مد كنا مارت ما يري سنة يو oo midba mid kale ta sidii uu si degdeg ah ama waqti kooban uga takhluusi laha ayuu maarta ku jira ee xaaladda qorshaheeda xaaladu marka way iska adag tahay ee daawadaasha kulb wan la wadaagi doonaa meesha uu wax marayo iyo sida uu wax u dhaco iyo kulba ee waxyaabaha soo cusboonaada iyo xogaha maarta daba jooga ee soo baxaya ee la kacsaado ma san tahay in dagaalkan uma muuqdo mid naqso ku dhamaan doona sababtoo ah waxa leeyahay 700 hubka dalka Itoobiya waxa uu yaalaa ismaamulka Tigreega hadii laga abuur runaado Tigreega ee uma muuqato in u baxsan karaan wadamada dariska sababtoo ah Itoobiya waxay leeyahay xiriir wanaagsan ma waxay noqon doonaa jabhad duurka gasho oo la dagaalanta Itoobiya mise way isdifaaci doonaan horta aad ma san tahay nimankan Tigreega wadahan hubka markaa la way dhisan yihiin ciidan farabadanna way haystaan inkastoo dadku fadaaka ciidan ahaan ay ka ciidan badan tahay oo hadda muddo maartay way dagaalami karaan oo waxa weeye laakiin markii la dhaho dagaalka si daba dheeraado oo aan xal degdeg ah la helin waxa weeye uma baba dhig karaan dawladda laakiin lama inkiri karo lama dhayrsan karo awooda ciidan iyo midda hub ee ay haystaan Tigreegu muddana way dagaalamayaan waxyaabaha ay culaysyada la saarayaga waxa kamid ah dadban dawladda fadaaka muddo waxay qorsheynaysay in Tigreega meesha laga saaro intii uu khilaaf kala dhixiyay iyaguna mar walba talaabada dawladda ay qaadato mid lidi ku kasoo jeeday ay qaadayeen marka waxyaabaha lagu sameeyay culaysyada lagu saar waxa kamid ah dhanka maalinta Eritrea kale tahay in dawladda fadaaka abi uu saaxiib dhawlaha isla markaana xaggaas waxa weeye Eritrea ay dawladda fadaaka heshiis kula gashay in xuduud ay xidho waxa la wixii xagga u soo gudbay soo cararna waxa way la soo qabtay dhinaca Suudaan siyaasiyiin la mid ah marka meel hadda iyaga ay u baxsan karaan oo ay u carari karaan ma jirto dhanka amxaaradu xuduud lahaayeen iyadana de amxaaradu iyaga ay weesaystaan oo deegaanada hadda leey waa laga qabsay waa meelahi xilligii Tiber dalka ay maamuleysay ay gacanta ku dhigeen weeye marka iyaga meel u roon oo meel ay ku badbaadayaan oo hadda ama Ethiopia kamid ah ama dalalka dariska kamid ah ma jirto abeena meel kasta uu ka soo xirxiray marka way dhici kartaa inay qayb inta jabhada noqoto ay duurka galaan oo ay dagaalaan way dhici kartaa laakiin dagaalku wuxuu noqon doonaa kulliiba mid muddo qaata oo waxa weeye maalmo qaata waxa dareemi kartaa marka culayska iyo awooda nimankan Tigreega ay leeyihiin ma aha mid lagu degdegi karo laakiin dawladdu waxay isku dayaysaa ama wada kasta ay u maraysaa sidii meesha looga saari lahaa waqti kooban oo maartay muayinahana loogu soo gabagabeyn lahaa hawlgallada socda dawladduna ay hoggaan tahay dalka inuu istaago oo xal la helo oo wada hadal wax lagu xaliyo ma muuqdo sida dawladda hadalkeeda ka muuqato gaar ahaan ra'iisul wasaaraha oo waxa weeye aad mooday hadalkiisa inuu ka muuqday intii beer fuxogaa ay soo yar hadabacday oo waxa weeye ay ee doonayso bal in hadda dagaalka iyo gulf inta la joojiyo in wada hadal iyo maartimiska oo korkiisa wax lagu xaliyo oo waxa way xiisada la qaboojiyo marka dawladdu iyada 400% waxa mooda in ay ka go'an tahay in hawlgalkan la sii wado ilaa TPLF meesha laga saaro oo mar dambe aysan jirin wax TPLF la dhaho oo dawladda federaalka waxa weeye isaga qabsi iyo khilaaf iyo madmadow soo kala dhaxgalo marka xaaladdu kulliiba waa mid culus waan ogaan doonaa marka kulliiba maalmaha soo socda waxa la go'aamin doonaa maarta maalmaha soo socda waxay noqon doontaa mid waxa weeye dalalka hada socda dhinac u rida ma tikayba maartay meesha ka bixi doona ama waartay intii la ismari waayay marka dan wada hadal lagu xalin doona laakiin dawladdu wada hadal hadda diyaar uma aha sida ka muuqata wararka qaar oo hoose ayaa sheegaya in Tigreeg wuxuugaa ay hadda doonayaan culays farban madama uu saaran yahay oo ameel ay u baxsan aysan jirin xuduudahiina laga soo xiray dalna uu dhacay badan kaga socda in wuxuugaa ay hadda doonayaan soo dabceynay doonayaan wada hadal in wax lagu xaliyo laakiin hadalka ra'iisul wasaaraha ka soo baxay ugu dambeeyay waxa moodaa inuu yahay mid qoysgeyn ah oo iyaga si kasto ay wada hadal
مارت أدل بدن ما هو عصدان هنا هذا اللي أقبله إن وجيت كده ولدنا وياه إن ماشي يا جبي هامبا تكريج ما أمرك هذا شعبكم ما أمرك ماشي الله جسره كده إن دولتكم الجارة أو ما أمركم الجارة لورد سكاس دولتك أمر خادنا هي مركا ساعة ساعة دي دغد كل يوم ونسي عصدنا داوداشة ماشي وحكدن بيو وأنا أقول دهنا خسارة أنا كل يبا وحنفل أيامه إنه صواب حدهن وإلي حق قالها ومدح بنان وحوي حقيقية خسارة رسمية إن اللي هيدون أيام رجينينا وهاجك داود يال هذا يوم هسيها الكعسة قريبا أنت أيام كسوق جبجبينينا أنت تدب كل مدونا وحنديك جتجينا سيدا سينا بتقليه والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.